السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان waxaan hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed maanta laba gol ayaa u soo gashay mid waxa weeye calankooda buluuga ah maalintii ugu horeysay 12 October markii calan buluuga la yiraahdo calan matay hal qaato maalintii calanka la soo saaray waa maanta ahayd maalintii maxkamadana maanta ay ahayd marka laba goolood ayaa noo kulantay ما شاء الله تبارك الله ما أنت تقول إنه هيد هذه آذان أسدويننا إلهي وقتها أنت نهرتنا هالنص ما أنه بش يبرر كتير نص مالي ومذي السن اللي يرضى علمذا هوينك رجع عرطة سومالي يا كده حقيقي السلام وانا تذكر ولا جارد وانا وقتها صوت وحيت هاي dadku wali ma bisla wallahi ma bisla dadka dhalinyaradan hadda joogtana waa intii riiraydo kadib dhalatay wixii hore waa dad khiyaar oo wax fahmaya laakiin inta kale aad iyo aad u yiriiryihiin waxna ma fahmayaan inta qurbaha joogtana way fahmayaan dowladnimada qiimaha ay leedahay laakiin meel walba oo joogto sharciga iyo kala dambeynta haddaadan ilaaliyo waxba kama dhaadhacayaan marka Soomaaliya maryaannimada iyo masiimadnimada iska dhaafay sharcigan u hoggaansama dowladdiina iyo wadankeena u dagaalama una shaqeeya waxa weeye qabiil aad iskaga daba carartaan walaa qabiil waxba idin qaban maayo cadaaban in ka celin maayo jannada idin geyn maayo laakiin qof walba maanta waxa wanaagsan ay qabatay taariikhda ayaa xusaysa lamana iloobayo Soomaalida waxa wanaagsan way xasuustaan in kasiisa wax qorin Soomaalidan waxa qortaan indhihi lahaa buugyaal noo buuxiya si aan ogaano maalin walba wixii jiray aan hadhowtii wax looga sheekeeyo laakiin hadda maalintii laga hadlo wixii waaba laakiin in si isku mid ah qofkii inuu soo saari karo la rabaa laakiin hadda kulli wax waa la duubaa qof kasta wax way qortaa marka wax qorida iyo wax sidaasna way noo wanaagsan tahay Soomaalidana wax walba aqriyaan cadowga nagana meel oo joogaba Ilaahay jabiyo dal haduu joogo iyo haduu daba jiro Ilaahay waxaan ka baryay mucaaradkan masiibada Ilaahay wadanka ha ka qabto qalbigoodana wadaniyad Allah ku shubo lacagtan ka dhex guuxaysana Allah ka baabiyo wax ma taraysa lacag farmaajo hadda waa ka saa lacag ma uu rabo saasa lagu jeceliyaa bal ayagana sidaas kalma iska yeeshaan daday ku daydaan waaba u jeedaan ma iska raacaan maxaa wareeriyay mashquulka badan maxaa galiyay anigu waa yaabanahay qof walba iyadoo wada fiican oo nadiif u jeeda inta qaadi lahayd adigu wada qalqaloocan oo saas luuqiyo oo geeda ah oo dhagax hadad qaadid maxaa faa'iideysa waa xoo ma faa'iideyst dadkana intaasiba ka fakareen maba ka fakarayaan subcadaadu waa shaarkaaga ku mayran oo nadan de wasakh lahayn waxaan shayga markuu cad yahay wasakh lahayn waa clear waa loo jeedaa wax kasto aan nidaamsan oo qurux waa loo jeedaa marka farmaajina hadda inta loo jeedo hadda shaarkiisa saas u cad yahay maasuqaanan ku haysanin xoolaha ka dhunsadaan ku haysanin waxaan kaga ciyaaro suuga badiiniyo ma aragtay u dagaalamay si kastoo noqotaba u dhaxda u xirtay dad kale inkastoo asaga xurtiis ay bilaabeen especially baarlamaanka sideeda hadaan soo bixi lahayna maanta beertaan gelin lahayn waxana loo xitaa xariiqin yar xitaa lama sii lahayn marka aniga sidee ila tahay waxaan rajeynayaa dhammaantiin meel aad joogteenba Soomaali baatiin walaalo baatiin dad isla ayaatiin dad isla dhashaatiin dad isku diinaatiin dad isku dhaqanayaatiin dad isku meel ku noolaatiin dadka kaliya oo waxa weeye Soomaali inta lagu yahay angaajo iyo duruuf qof walaalkiisa uga tagin laakiin qof walaalkiisa way dilayaan marka saasna Ilaahay waxaan ka waraayaa kaas inuu ka baabiyo wax xanuun xun wadankaana qofka sida dilaaga ah sidii sanadis abala laga dhigaa warqad arbadii baa jug lagu siiyaa meel laga fariisaa liiraa soo dhaasa ka siinaya marka indhaha ina saas ka wada siisin mooyaane layda wada duree wax faa'iido lama tiin marka inta fiican ayaan la hadlayaa aad u mahadsantiin jazakallahu khayr taqwa iyo midnimo kaga tagay insha Allah